shacabka afarta xaafadood ee degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa saar waxa ay dayactir ku bilaabeen fiiska degmada Bardaale ee gobolka Bay. Xogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale Abdi Amin Dayow ayaa waxa uu hor socday shacabkaas oo guud ahaanba geedaha ka gurayay agagaarka u dhow xafiiska degmada Bardaale ee gobolka Bay. Degmada ayaa dhawaanba waxa lagu waday sidii loo dirdirgelin lahaa isla markaana loo degi lahaa iyadoo gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcaase uu eeclaamiyay in degmada si rasmi ah ay shaqadeeda u bilaabi doonto isla markaana hay'ad walba ay timaado halkaasii shaqadeedii looga xaqabtiri doono. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcaase ayaa waxa muddooyinkii la soo dhaafay buu ku jiray banaynta dhululka ay leedahay dawladda oo shacabka ay iska degan yihiin laga bilaabo magaalada ilaa airportka ayaa guud ahaanba la bineeyay iyadoo wasaarad walba oo xafiis ku leh degmada Bardaale ee gobolka Bay si rasmi ah wasaarad walba oo timaada looga wareejinayay. Shacabkan iska wax u qabso ku dayactirayay oo isaga yimid afarta xaafadood ee degmada Bardaale ayaa saaka waxa ay geedgooyin ka bilaabeen agagaarka u dhow xafiiska degmada iyadoo guud ahaanba shacabka ay ku faraxsanaayeen shaqada ay ka hayeen xafiiska degmada Bardaale. Xogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale Abdi Amin Dayow oo loo yaqaano Abdi Moday isaga oo ka codsaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hay-adaha ku shaqul kale dowladda dhexe in ay shacabkan ay ugu deeqaan aqabkii ay ku dayactiri lahaayeen magaalada maadaama bilicda magaalada ay kor u soo saarayaan shacab isla markaana ay u baahan yihiin shacabka in ay helaan qalabkii ay ku nadiifin lahaayeen degmada Bardaale ee gobolka Bay. Saadi bilaan aragayd gobolka bilaawni dayactir shay in dibdib bilaawn shalay hadigni sida eelboorka ilaa degmada isku xirmeedii oo xafiisadan yala binaayahay kaasatan waliba kiin sheegay inii fayle eedan hayna uniyo bulshadan iyo maamulkaana talani iska walangobsee ka shaqeeyahayna sidaadii batan jeed yargaayta dadka oo shacabka rayidka iyo reer Bardaale ee si wal ka taabaan dumurka iyo arday rajay isla jara maamulka inaka dhajarna waliba eed iyo eedan rajayna inii uun didaalkaana didaalka sii darna haddii ilaahay ira codsi ahaanna ma jeediyaani dadka nii haayaan haddii la shaqeeyo qalaban badan galan baanyis adiib argaayta aruntii oo degmada xafiisadii landhisii da-tir aan baahanyin sida kale magaalada abni jesahanyin qalab oo walla ka suubiyaa dhulka la kahaagaa misaarooyin fargeeti leh ka maamul hanmadii mise ka dowlad hoosaan aan ku hadalo eedeed aan ku shal jarna hasi ahaatee waliba eedeedan codsada lahaynay maamul dowladda federaalka iyo maamul goboleedada hay-ado caalimka inii oo qalab shacabka ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa ah kuwa u heelan dowladnimo waxaa si yeeshay ay u baahan yihiin in ay helaan xaquuq walba oo ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dowladda dhexe iyo hay'adaha ku shaqul kale arrimaha bani aadanimada maadaama shacabka degmada Bardaale ee gobolka Bay ay la daala dhacayaan dhibaatooyin fara badan isla markaana ay u baahan yihiin in ay helaan gargaar badan maadaama shacabka awal horeba ay iska dhibanaayeen oo ay saameeyeen fatahaadiyadii roobabka ee ku urtay gobolada dalka haddana waxaa ku dul sugan shacabkii laga soo qaxiyay deegaanka Toosweyne ee gobolka Bay iyada oo qaxooti ku ah duleedka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, degmada Bardaale.